kiibii wax goornaya shidaalka kacay kii raashiga ka iibinay wax goornaya shidaalka kacay kii koobka caanaha ka iibinay wax goornaya shidaalka kacay tii basasha ka iibinaysa wax goornaya shidaalka kacay in aan shidaalka balaha wax laga qabto saaka waxaan ku soo shubtay 10 litir 10 litir kaalmaha qaar 100 bay siinayaan kuwana waxay siinayaan 110 bay siinayaan qaarna kaba sii badanba xaaladda shidaalkuna dee waa qaali 100 dadkii dee magay baabuurta bay iska dhigaan oo la iska lugeeyo ayay noqonaysaaba wadaad imiga shidaal ku shuban kartaa gaadhiga ma jirtaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sarakaca oo ku yimi qiimaha shidaalka oo waqti xaadirkani maraya halkii ugu sareysay dee waxaan wax ku kala soconaa maaragtay magaalada ku kala socotaa waa shidaal weeyaan marka dee shidaalka weyn aragna halku marayo saaka waxaan ku soo shubtay 10 litir 10 litir kaalmaha qaar 100 bay siinayaan kuwana waxay siinayaan 110 bay siinayaan qaarna kaba sii badanba waxa intaa dheer waxa la leeyahay waa bu go'ayaaba oo kaydkii wixii ku jiray uu go'ayaa haamaha wixii ku jira waa bu go'ayaa dee ummadda qofba waxba mas-uul uga yahay wasiirka ganacsigu anigu wasiir ganacsi uma aqaano waxaan waqaanaa wasiir ganacsadaan waqaanaa anigu nin ganacsada ah oo dantiisa uu fushada ayaan waqaanaa anigu wasiirkana dee ilaahay wax mas-uuliyadda sii saaray oo ka sii sarreysa waa madaxweynaha madaxweynuhuna hadduu ummaddiisa hoos u eegi waayo uu yooyootan iyo isficiltan iyo qori qori ku taagun taladiisu ay tahay waxa weeyaan ummaddani waa serious weeyaan xaalad adag bay ku sugayay runtii xaqiiqatan marka laga hadlo marka waxaan u soo jeedin lahaa mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha qaranka inuu dalka hoos u eego khaasatan anagu gaadiid liidaanu nahay hadaanu nahay weliba tagaasida kuwa baysiga hoose u liitaanu nahay hadaanu nahay dee anaga shidaalka lagu qaaliyoobay maalin subax walow ilaahay soo goodaba shidaalka waana lagu dallacayaa maanta oo kale wuxuu marayaa shidaalku 110 kaalmaha qaar 10 litir qaar wuxuu marayaa 200,000 qaar wuxuu marayaa 500,000 kaalin waliba waxbay isticmaalaysaa dee markaa shidaalkuna waa awoodda lagu kala dhaqaaqayo waxaan kun wixii gaadiidku ku kala soconay marka annagu waxaan leenahay shidaalka hanalaga jabiyo hanalaga soo gaadho wixii shidaal dihin ee lahayee la qarsanayana hala soo daaya shidaalka oo yaa koonto lagu xidhan marka dee anagu waxaan ku shidaalkaasan aad ugu cabanaynaa waan salaamayaa TV-ga CBA marka hore anigu waxaan ahay gaadiidleyda magaalada Hargeysa tan shidaalku markii hore wuxuu ahaa naaftadu 13 litir maanta 100 kumay maraysaa kor u kaca dhabele baa ku kordhay marka waxaan u soo jeedinaynaa shirkadaha shidaalka keena iyo shirkadda kootada lagu xidho la sheegay taraafik gura la yiraahdo in laga daayo kootadii oo suuq hore uu noqdo oo cid waliba ay keento shidaalka uu noqdo madaxweynaha iyo wasiirkiisana waxaan leenahay ummadda shidaal jaban loo keeno inta madaxweynuhu yidhi ummadda shidaal baa loo keenaya ayay haddana wixii beenowday oo shidaal kor u sii socda shidaal lama keeno markabka yimaadana lagama dejiyo ka kalena ka taraafik gurleed unbaa laga rogaa marka wixii la doono ayay ummadda u jarayaan waxaan leenahay ummadda u tura wax walina ku qaaliyoobeen ummadda shidaalkuna wax waliba uu ku xidhan yahay shidaalka waxaa ku xidhan biyihii baa ku xidhan booyadii soo qaadaysaa ku xidhan waxaa ku xidhan laydhkii baa ku xidhan waxaa ku xidhan basaskii iyo gaadiidkii shaqaynaya ku xidhan tagaasidii baa ku xidhan transportationkii baa ku xidhan wax kastaaba shidaalku way ku xidhan yihin shidaalka ummadda ka jabiya madaxweynaha waxaan leenahay hadalkaaga iyo ficilkaagu hays yeeshaan hadalkaaga iyo ficilkaagu hays yeeshaan wasiirka ganacsigana waxaan leenahay dadka wax beerta iyo wax keensadaha ku wareerini shidaal jaban dadka u keena shidaal jaban dadka u keena intasan kaa baxay niyo shidaalkaa kacay wuxuu keenay noloshii wada kacday gebigeediba marka waxaan leeyahay dee bal horta marka horeysa meel wax laga qabtay in la helo horta shidaalku hoos u dhaco wixii markaa ka dambeeyey dee waxaan maleynayaa noloshii inay soo dabariso dadka danyartaa baanu nahay magaalada Hargeysa degan nolosheedii diiqad bay gashay biyo waa nagu kacsan raashigii waa nagu kacsan waxaasoo dhan markaa daba gashana waxaad helaysaa kii biyo wax goornaya shidaalka kacay kii raashiga ka iibinay wax goornaya shidaalka kacay kii koobka caanaha ka iibinay wax goornaya shidaalka kacay tii basasha ka iibinaysa wax goornaya shidaalka kacay in aan shidaalka balaha wax laga qabto xaaladda shidaalkuna dee waa qaali 100 dadkii dee magay baabuurta bay iska dhigaan oo la iska lugeeyo ayay noqonaysaaba wadaad imika shidaal ku shuban kartaa gaadhiga ma jirtaba inta la siinayo waad aragtaa litirkii dee halku maray xaaladiisu kaa 100 miishadiina ka daran marka wax walba cirkii marayaan ka waxa loo baahan yahay siyaasad waxaasoo dhan ciddii wax ka qaban lahayd uma jeedo dabada siyaasad kale iyo hawlo kale ku jirtaa koow horta waxay u taalaa ganacsatada soo dejisay shidaalka
labana waxa talaade dawladda maamulaysa iyo dawo wasiirki ganacsiga oo ka hadlayay inay arkay maysa waa ninkan saacil leeyahay dawo wasiir ganacsiga taadimo mubaaragtood soo ka hadlayo deele sidaalka waanu joojinayo xasan leedhki wadarka saxaaladu halku maray imka leedhki dadka sidaal daraad bilay qolada leedh sanbaaru tuna waanu ku xinay oo de sidaalka ba qaal yaabay leeyin taana waa de idin maamulaysa ee masuulka ahayd wasiirkeedii horta shaqada uu gabo ka fadhiistay oo de wasiir ka hadlayo oodanaya dadka hawsha oodanaya bal ko sidaalka aan bal hadlaya aan cid la hadlaya ma jirto ninkan wasiirkan uu ka fadhiistay shaqada ninkaasi waxaan oranayaa meesha iska xisilo iska fadhiistay shaqada ana banay booska waa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudeyfi iyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka caalamiga ee CBA Hargeysa.